shiraysu ugu yimaadeen saamilayda siyaasadda Soomaaliya oo looga hadlay mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka la firaya ayaa 10kii Maarj ka dhacay magaalada Nairobi. Shirkani oo heerkiisu sareeyo oo ahaa kulankii saddexaad ayaa waxa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka dhammaan dowlad goboleedyada gobolka Banaadir xisbiyada iyo bulshada rayidka ah. Shirkani ayaa diiradda lagu saarayay hannaanka doorasho ee suuragalka ah haddii ay dhici weydo doorashada qaranka ee hal qof iyo hal cod oo ku salaysan sharciga doorashooyinka ee dhowaan la ansixiyey. Qodobada laga soo saaray ayaa waxay u dhignaayeen sida tan. Lambar 1. Xubnaha ka soo qayb galay waxay si qoto dheer iyo aqoon waaye aragnimo ku dheehan tahay uga doodeen una la fagureen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyagoo si gaar ah uga kuurgalay doorashooyinka ku beegan dabayaaqada sanadkan 2022 iyo culaysyada baaxadda leh ee ku xeeran in doorasho qof iyo cod ah oo la siman yahay ay dalkaasi ka qabsanto. Lambar 2. Waxaa la isxasuusiyay in mudaxilaadka baarlamaanka 10-naad ay ku egtahay 26 Diseembar 2020 maalinta oo sharci ahaan ku aseeyeen xilliga lama dhaafaanka ah ee ay tahay inay soo dhamaato doorashada. Xubnaha golaha shacabka iyo wakiilada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lambar 3. Xubnaha shirku waxay si wada jir ay isugu raaceen in baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka ay haatan xilka haysa, in muddo kordhin loo samayn karin laguna sababayn karin waqtiga gaaban ee ka harsan muddo xileedka, xaalad amni dhammaystirka xeerka sharciga doorashooyinka qaranka oo baarlamaanku gacanta ku hayay khilaafka siyaasadeed. Lambar 4. Haddaba shirku isagoo si weyn uga baaraandegay khatarta ka iman karta muddo kororsi loo sameeyey baarlamaanka laanta fulinta, amaba se labadaba waxay hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan tahay in la helo hannaan labaad oo suurtagelinaya doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Sidaa darteed waxay soo jeediyeen qodobo hoos ku taxan ee in lagu qabto doorashada golayaasha qaranka 2020 hannaan ku salaysan doorasho dadban oo ka taya sareysa doorashooyinkii 2016. B. Hannaanka kuraasta golayaashu waxay ku asteysan yihiin nidaamka saamiqaybsiga matalaada beelaha 4.5 ee lagu heshiiyey. C. Musharaxa golaha shacabku waxa uu imanayaa magacaabista asxaabta rasmiga ah ee musharax madax bannaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka Star TV.